su'aashan waxa soo wadiisay Shamse Maxamed Geele waxay leedahay hanta goormay guursanaysa aan goormay guursana dhacdo 2020 bulshayahay ma nabadba bulshayahay ma nabadba sugaad waxa rastaa si ila gacma la labo bilow انت حقس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اهلا بكم المستمعين الكرام المشاهدين استغفر الله المشاهدين الكرام في هذه القناه اليوتيوب سدوا دباتي لبلك الدنيا كجوتان مدن علي مروين هلكا نغ داون سو واجن كيحيى هانتر قف كده لحظه انا وا يحيى هانتر اوكي اديكم معاكم انت سو قر سي اوغاد اوكي سيكست اي هاتبا بيج كا ام فيسبوك كله يحيى واكن بيج كا صور كان اوجيديت ايان سو دغه waxaan ku soo qoray su'aashi maskaxdaada ka soo guuxayso isoo weydii raanti aad u masiihiin su'aalo quruxda badan isoo weydiiseen dad badan su'aalo isoo weydii si kastaba ahaataba su'aalaha oo dhan kama wada jawaabi karo laakiin waxa rajaynaa inaan qayb kale u sameyn doono waxaan ka soo sameeyay 15 su'aal oo amazing ah 15 ka su'aal leh waan idin akhrin doonaa waana idin ka jawaabi doonaa okay masha Allah beejkan aan u jeedin waa beejka rasmiga ah oo aan ku leeyahay Facebook dad badan waxa jira isku qaldaya ciwaankayga Facebook-ga iyo waliba page-kayga. Page-ka waxa ku qoran Yahya Hunter. Halka ciwaankayga Facebook-ga caadiga ahna uu ku qoran yahay Yahya Muumin Wardheere. Magacaygu dhamaystiran. Si kastaba ahaataba waa kuma santay sidoo quruxda badan aad ila socoteen, weyn kuma si inta page-kan ku xiran, waan kuma sanaan doonaa inta haddii kadib ku soo biir doonto. Si kastaba ha ahaatee marba ina aad idinku fogaado, aad idinku badiyo warka, waxa rabaa su'aalayn inaan bilaawno. Okay. qofka ugu horeeyay magaciisu waxa la yiraahdaa Bashir Maxamed Cabdi. Bashir Maxamed Cabdi waxa uu dhahay Yahya Hunter ma ogtahay anigoo YouTuber noqon raba inaan isku ekaanay ka bacdi aan ku tanaasulay ma lagu sheegay. Yaani anoo YouTuber noqon raba inaan aniga isku ekaano kadibna adaa ku tanaasulowda anoo waa iska dhaafay. So waxa la yahay brother aad u maasan tahay madama ay tanaasushay sababtoo ah intaas dadaba sameeyeen bo su'aashii xigta waxa isoo weydiiyay qof lagu magacaabo ama magac ugu qoran yahay Tiger Cabdi Dalac oo Tiger waxa uu dhahay Yahya brother hadda like free ah ku siiyay comment ma iga rabtaa hadda like free ah ku siiyay comment ma iga rabtaa oo yeah dabcan of course because like taada waxay ka dhigantaa in muuqaalka aad ka heshay so comment igana waa fikirkaaga hadii wax uu kugu soo dhaco comment ku soo qor okay taasna waxa sii gudbeena so su'aashii xigta waxa soo qoray warsame Haaji Maxmuud Faarax okay warsame wuxuu dhahay assalaamu calaykum walaal aniga sax su'aal ayaan qaba waxaan jeclaan lahaa inaan iga soo jawaabtid okay bismillaah ayuu ku bilaabay koow waxa uu dhahay waxaan rabaa inaad koow maxaa rabtaa inaad dalkii hooyo u qabatid run ahaantii dalka hooyo wax walba iga baahan yahay markaas waanigana aan awoodo waa u qabana taas shaki kuma jiro waa fantoom leena soo su'aashi xigta uu weydiiyay wuxuu yahay su'aashi xigta uu weydiinay waxa ay tahay ma jeclaan lahayd magaalo kasto ay Soomaali degto inaad booqato yeah of course waa jeclaan lahayd waana jeclahay bu insha Allah inaan booqdo su'aashi saddexaadna waxa ay tahay sportiska sidee isku tiin sportska waa isku fiicanahay xooga waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta Barcelona Abu Salah ilaahay markiis okay qofka xiga waxa ku qoran isna boqorka reer abshir raage dhamaantiin waad salaama soo saddex su'aalo isoo weydii su'aashku waa waxa waay waxaan ku weydiinayaa adiga ma isla weyn tahay anigu i weydii so dabcan aniga shakhsiyadeed hadaan iska hadlo ma isla weyni laakiin wax walba waxa uga kara dadka iyo qaano ina isla weynahay in kaleeto su'aashu xigta wuxuu dhahay waxaan ku weydiinayaa dadka maxaad u yastaa oh my god arwanti waa su'aal fikirkiisa ah haddii aan dadka ayaso message-kan adiga aad leedahay inaad soo qaato ma baaqir lahayn okay su'aasha saddexaad waxa waaye waxaan ku weydiinayaa adiga dadka ma jeceshahay ee haddii dadka ma yeestaan video maxaa u yeestaan video loo gormay dad jeclaan aadane so dabcan dadka waa jeclahay dhamaantooda kaliilab su'aasha xigta waxa soo weydiisay Fahima Abdullah Umar gabar ay ugu qoran tahay so iyadana waxa la leeyahay amin iyadana waxa ay dhahday inta ugu badan waad faraxsan tahay laakiin markaad murugsan tahay maxaa sameysaa waa su'aal dabcan u baahan jawaab adiga inta badan muuqaalka daawanaya kaliya waxa aragtaa farxadda iyo waqtiyada aniga afanka qaadanayo iyo in adiga muuqaalka ku soo gudbiyo laakiin xilliyada aan murugsanahay maba soo bandhiga Soomaa waa macnaha just aniga la isug ma soo bandhiga inta badan
marka akas en su'aashu xigta waxa soo weydiye dakir alkantara en yahay hunter saaxib waliga geel ma raacday ama baadiye ma tagtay wallahi raati geel ma raacin baadiye baadiye ma tagay baadiye raati waa meel ka baxsan magaalada i think waa tagay laakin not baadiye aad weyn en okay su'aashan waxa soo weydiisna steexa muqtar faarax gabar ugu qoranta waxa dhahay assalaamu calaykum walaal qaali marka horeeyto waan ku salaamayaa marka xigtana waxaan ku weydiinayaa waxay tahay maxaa qabata aanan ka ahayn shaqada youtube ka keep going wax shaqo ah aan qabto ma laan hadii shaqo ay yeesid dhac isoo dhe okay ilaahay markas wallahi ana en su'aashan waxa soo weydiisay shamsa maxamed geelle waxa dhahay hunter goormay guursanaysa waan sugi la ahay en marka aan ku hambalyeynaayo walaal qaali ah walaal qalbi furanaa tahay runaati aan goormay guursanaa dhac 2020 kala 2021 kala 2022 no yaani gurku waxa way waqtigiis asaabiska iimaanaa macna ma aan wax aan hadda isla markaa keenay okay so waqtigiis wax kadimeeyaa inta sadiqra okay su'aashu hadda waxa soo weydiiyey fariixa abdi fitaah gabar ay ugu qoranta waxay dhahday walaalow gabdhihii aday kugu qafiifeene nimankii kala tiya umaqan ana waa ina youtuberad noqdaa nimanka ha igu waashaane adigoo noo soo jawaabin ayaa mar walba ku codeena kuna een kuwa kalena had kuwa kala hadlayna uma jawaabno macna adoo oo wax noo soo jawaabina wax ku soo qorna dadka kale oo ana wax noo soo qoraayna mu jawaabno so waa ina siisa waqti dadka adig wax ku soo qoraay okay adoo baasata en Xafsa Maxamed Haaji Aadan waxay dhahday en yahay hunter walaalkii Malaysia ma jirtaa meel kale oo aad ku bedelan lahayd hadii aad ka tagto sharaf ku noolow walaal macaan taageero buuxda ayaan ku ahay ahaantii ha first waa Soomaaliya second Turkey waa jeclaa macna waa iska jeclaa okay so su'aal xigta waxa soo wadi moti cilmi qof ee ugu qoranta wuxuu dhahay yahay quraanka kariimka meeqa suurad ayaa ku jirta ah quraanka kariimka waxa ku jirta 114 suurad so inta badan waaba naqaanaabo so su'aal xigta Sanjo Boy qof ee ugu qoranta soo weydiiyey wuxuu dhahay in yahay Malaysia maxaad ka qabtaa Malaysia maxaa ka qabtaa waxba kama qabto saaxib Malaysia just waxa ka qabto mala waa deganaale oo qaxooti leh kuna wa fato malena marka waa kaasa su'aashu xigta waxa hadana soo weydiiyey Fatxi Muuse su'aashayda waxa weeyaan yahay magacaaga oo saddexan iyo gobolka ka soo jeedo macnaha Soomaaliya wadankee kaga dhalatay waana su'aashu u dambeysay ee gabadha soo weydiisay run ahaantii magacaygu saddexan waa Yaxye Muumin Wardheere Soomaaliyeene waxaan kaga dhashay Muqdisho ama gobolka Banaadir sida u taqaanaan runti muqaalka waa ku dheeraanay su'aalahayna intaas ay ahaayeen waxaan rajaynaa inta kaleeto aan ka gaari weyni in igana aan beejka ugu tagi doono su'aalaha isoo weydiin arjeena in reply inta aan ka gaaro igana ugu jawaabi doono inta aan ka gaarina iga raali noqdaan sababtoo ah aad u badan yihiin dadka kulligood ma wada jawaabi kari waan ku maasantay runaad sida qorxda muqaalka wala socoteen hadaba waa yahay hantar way idinle he waan ku maasantay daawashada muqaalkan tan iyo kulanti dambe waxay isla sidaas iyo nabadgelyo bye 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 ciao